koobaad waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Axmed Dagax ee halkan iskugu yimi oo ugu horeeyaan haweenka dhalinyarada waayeelka caruurta mas'uuliyiinta xisbiga oo horkacayo hogaanka oo horkacayo gudoomiyaha koobaad Cabdicasiis Maxamed Soomaali iyo mas'uuliyiinta kale dhamaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii farxad weyn bay noo tahay inaad si wanaagsan noo soo dhaweyseen noona qaabisheen waxaanay ka turjumaysaa taasi degmada Axmed Dagax inay weligeed ba ahayd ilaa aasaaskii xisbiga kulmiye welina ay tahay taasay ka turjumaysaa inta ka bacdi hadalkaygu walaalayaal uu urursan yahay oo waxa warka mucdiisa idin siin doona hogaanka xisbiga ayaa halkan hadalka mucdiisa idin siin doona aan waxaan idin sheegayaa oo kaliyaata in degmada Axmed Dagax iyo degmada 31 May iyo deegaanada hawd ee hoos yimaada dhammaanba deegaanada ay degaan maxaa ku beesha ku abtirsata Axmed Dagax degtay hawd degtay 31 May degta iyo deegaanada kale saaxil leh tog dheer leh maxaa ku daad mareer leh hadii ilaahay ka dhigo sheekh leh mara Axmed Dagax iyo deegaanada iyo 31 May baynu isku haysanaaye dadka ku dhaqan degmada Axmed Dagax waxay degaan gobolada dalka intooda badan bay degaan waana aasaasyaasha xisbiga kulmiye soo saamaniin aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal hadalku uu urursan yahay waxaan idin sheegayaa xisbi inuu tartami kara degmada Axmed Dagax oo kale ma jiro waxa la yiraahdaa candha geelin baytu gasho ayaa laga maalaa xisbiga kulmiye xisbi inooga wax qabad badan iyo labadiisii xukuumadood ee kala dambeeyay xisbi uga wax qabad badan deegaanadeen iyo dadkeena horta ma jiro haddaan idin xasuusiyo xisbiyada ay nala tartamaya waxa ugu tun weyn Soomaa xisbiga wadani muxuu ina taray xisbiga wadani baa meesha taala 11 xildhibaan oo ka soo jeeda deegaankeena oo xaafadda ka soo jeeda 11 xildhibaan baa waxay ku dhaceen oo riday xisbiyada mucaaradka ayaa riday waa xildhibaanadii u sharaxnaa golayaasha wakiilada iyo deegaanka meesha wax allaale wax inoo yaala ma jiraan 11 xildhibaan bay rideen soo saamaha 11 xildhibaan ee ka sharaxnaa degmada Axmed Dagax iyo deegaanada hoos yimaada ee xaafadani degto xagee ayaa riday wadani iyo cid baa riday walaalayaal wax allaale wax halka inoo yaala ma jirto degmada Axmed Dagax waxaan u sheegaynaa waxa xisbiga wadani waxay yiraahdeen waxaan idin siinaynaa gudoomiyaha xisbiga soo saamaha Cabdiqaadir Jirde imisay wadwadeen halku ka baxay soo ma ogeydin wax allaale wax halka idin yaala oo kale ma jirto waad aragteen markay deegaanadeena u dirayaan ay cid u dirayaan waxay u diraan 4 inan oo xaafadeena ka soo jeeda 4 inan banaanka hadday istaagaan awoodooda way ku kalsoonay laakiin meesha ka socdaan waxba inoo yaalo wadaniya hatta waxay garan waayeen bal cid ku barxa oo cid ku dara waad aragteen hawd bay tagaan inamadaasi hargeysay deegaanadeena dhex maraan hatta lama yiraahdo qof hogaankooda ka socda ama furitooda ka socda lama yiraahdo bal ordo barxo ku dhex dara soo maaha meesha waxa la wax inoo yaalo ma jiraan waxa weeyaan xisbiga kulmiye ayaa tacabkeedu ku jira walaalayaal bilowgii aasaaskiina waynu lahayn maantana waynu ku jirnaa anu xogeeyay guud xisbiga ay soo maaha waxa kamid ah hogaanka xisbiga 6 qof oo u sareeya xisbiga kamid ahay waxa weeyaan dadkeeni baa ku wada jira fulintii baynu ku jirnaa waxaynu ku jirnaa golii dhaxaynu ku jirnaa gobolkan Maroodijeex cid inooga badanimo ma jirto madaxda halka fadhida waa gobolka Maroodijeex weeye marka waxaan idin sheegayaa mar walba waxaynu ku tarshanaynaa xisbigeena maadaama doorashada aynu galayno inaynu codka siino oo cudud iyo aqli iyo maxaa ku taageero muruq iyo maskax baynu la barbar joogno soo saamaha walaalayaal